intaan ka jawaabin su-aasha waxaan jeclaa inaan ka yar horeysiyo dad badan oo wadaniina soomaaliyeed oo igu xidhan oo aan isku xidhannahay oo brotherhood aanu ku nahay nabad iyo nolol iyo wadaninimada soomaaliyeed waxaan jeclahay inaan marka hore u sheego in aanan nabad iyo nolol ka tegin aaminsanahayna nabad iyo nololi cidda keliya ee dalkan ka badbaadin karta dhibaatooyinka haystee ka saari karta ee xal u keeni karta inay nabad iyo nolol iyo madaxdeeda ay tahay marka hore fariintaasaan u sheegayaa haddaan usoo noqdo su-aalahan aad iweydiisay cabdixaashi iyo mahdi guuleed waa loo daayay dadka reer waqooyiga doorashadeeda guriga sare weliba way qaybsadeen siday doonaanba ha ku qaybsadeen warka waynu haynaa sida cabdixaashi oo kale waxa dhacay ee kursigiisa ka dhacay kolley waxa aada looga xumaadaba ahayd iyo qaar kaloo kolleyba xaggiisa ka socday cabdixaashi haddaan halkaa kasoo gudbo waxaa bilaabantay howlihii la gudagaray ee xalana markii la tegey xalana waa tegey waxyaalahan ku arkay yani waxaan ka sheekeyn karaya anugu maaha waxaana kolleyba aan ugu filaynin ayaa ka dhacay meeshaas waxaa ka dhacday arrin aan kolleyba aada uga yaxyaxay for example waxyaalaha aan shalay arkay ee aad iyo aad aan uga xumaaday xitaa aan hadal jeedintii kari waayay shalayto professorada soomaaliyeed aan aada ugu hanweynaa runtii oo aan ka filayay inuu dalkaba hogaamin karo markaan arkay oo calaa qof sida lay sheegay 4,500 bixinaya dollar waan qarsanayn haa sida lay sheegay 900,000 ay ku tagtay 900,000 ay ku tagtay dhaqaalahaasoo laygu yidhi midooda musharaxiinta laga soo qaaday anigu ku yahay war maayo laakiin waxaa la caddaynaya anoo magac dhabayninba inuu mid ka mid ahay midooda musharaxiinta dhaqaalahan laga soo qaaday waxaa la bixinayay kuwa ugu sarreeya 4,500 ayaa la caddaynayay meesha marka inuu bixiyay ninkaas oo qaybiyay rag lamid ah oo kale sidaasoo kale sameynaya marka saylad xoolo lagu kala iibsanayo waxaan ahayn maad moodaynin oo dilaaliintii joogto oo sidii xoolaha dadka loo kala iibsanaya ayaan ku arkayay waxaana igu noqotay runtii wax shoogaba igu noqotay in shaqsi soomaaliyeed oo leh ummad baa taladeeda qabanaya inuu hoolka dhan ee la wada fadhiyo la qarsanaynin ee laysku baayacayo intaas ma bixinaysaa iyo intaa ma bixinaysaa iyo hebel intaasuu noo gaaray iyo intaasay maraysaa aan la kala qarsanaynin oo markaad gasho lagu baayacayo ayaan kusoo arkay meesha wagaag xasana waxaan rabaa waxaad ahayd murashax iskusoo sharaxay waxaan rabaa soomaaliya waxay kusoo jirtay muddo dheer arrintan qofka jeebkiisa in lagu doorto uu qarash bixiyo ma moodaynin miya in qarashaad la rabo oo saylad ay noqon doonto oo qofka lala baayactami doono arrintaa miyay ka dahsanayd laba waxyaalood baanan ka fekerin oon qalbigeyga kusoo dhicin xaaladda maanta lagu jira soomaaliya qalbigeyga kumay soo dhicin public ba sidan wax laysaga xaraashanaya saydadaad u tegi doontaa warka niyadeeda kumay soo dhicin waxaa kaloo niyadeeda ku jirtay dadka soomaaliyeed way istaqaanaan way ku yaqaanaan inaad qof wadaninimada iyo midnimada ka shaqeeya tahay waxaad heli doontaa qadarin ku saabsan oo ka fadalan qof rekoorkiisa aan lahayn ama wuxuu aaminsan yahay aan la ogeyn taasi iyadana waxaa sahaa qeyb ka mid ah ayay noqon doontaa qadarina haddana waan filayay in suuriye la dhiibayo in wax dadka loo dhiibayo in qorshe loo samaynayo si hoose oo meelo gaara laysla tegayo oo aad heshiisyo gaarah iyo wax waan filay laakiin maan filaynin dad la xisaabsaday 12 qof oo lagu dhufsaday intaa oo ay isku dhaarsaday odayaal aan waxna qorin waxna akhriyin markaa shalay soo arkay oo saxeexa gacanta loo qabanayo oo a iyo b aan qori karin iyo saxeexooda qori karin marka masaydkii ummadda la dul saaray ee aan arkayo wax liiq la qarsanayaan islahaa kolley waa la qarsanayaa adiga dee waa lagaa qarsanaya ama meel gaara baa laguga iman doonaa ama waxaa waan ka fikirayay dabataa adigaa go-aan kale oo gaari kara walow aanan jeclayn laaluush inaan bixiyo weliga ku tashan waxasaan islahaa hadalka iyo ololeynta ayaa wax lagu kala helaya oo nin walow waxa ku fikiraya ilmihiisa iyo dalka iyo dadka taas aniga igu jirtay qurbahan in badan ku maqnayn wax badan maan moogay kolley anigu laakiin markaan arkay xaaladay u tagtay maanta mar dhaba kamaan fikerin waxaan baad arki doontaa yani public open ah meel furan oo laysku baayacayo waayahay arrintaas aad aragtay murashaxaad ahayd lacagtii waxaa soo bixiday shahaado lagu qaadanayo TCAD da soo bixiday
arinta markay ku muuqatay lacagaha la kala iibsanayo ee gorgortanka hoolka dhaxdiisa lagu sameynayo go'aankaaga maxaa iska bedelay waxa iska bedelay markii hore anigu nabad iyo nolol baan ahaa runtii madaxda nabad iyo nolol ma jecla laalooshinay bixiyaan laakiin dadka ay doonayaan inuu soo baxaan oo ay weliba ku dooranayaan midnimo iyo dad midnimo wada dad wadaninimada jecel dad ummadda soomaaliyeed yani uu horseedi karaa inay wax ka bedelaan way jecel yihiin inay usoo galaan marka waxay aniga ila noqotay inaan ku kalifin iyaga barays badan baa loo gaaray oo sababo badan barayska ha noqdo waxa dhacday oo kale arrimaha noocan ee aan arkay iyadana ee aan inaan ka noqdo igu kalifay waxaa ka mid ah dad fara badan oo odayaashan ka mid a aan waxna qorin waxna aqrin ee saylada jooga inay barayska igu badsadaan si dowladda u bixiso iyaga oo leh ninkani waxa weeyaan wuxuu ka sheekeysiyaad bare siyaad bare waa ninkii naxasuuqay yani baqdin ha duqay kiliba yaroo ay jarjareen oo beena oo isdul saarsaareen qoladan yani sidii waxaan ka wararay markii dowladdii u tageen waxaan u qaatay madaxweynihii baawarka ugu baawarka weynaa afrikaba kuwa ugu baawarka weyn buu ahaa kuwa ugu awoodda weyn buu ahaa kuwa ugu magac weyn buu ahaa markay aniga ayla simeen siyaad bare aad baan u yaabay iyaga oo doonayay in barayska loo kordhiyo oo la yidhaahdo yani ninkaasaad aanu soo saaraynaa ninka caynkaasa ee waa in barayska naloo kordhiyo marka haddii barayskaas aad la aqbali lahayd nabad inoole way kaa bixin lahayd maadaama halka ay kula rabtay ye way iga bixin lahayd laakiin anaan ogolaan iyana raalli kama ahayn runtii laakiin si ay u helaan qof wadan iyo soomaaliyeed ama dadkiiyo dalka wax ka bedeli kara way ku kalifayaan laakiin anigaa ka diiday runtii way sortaagay markaan arkay especially madaxweynuhu inaan raalli ka ahayn waxaa raalli inaanu madaxweynuhu ka ahayn totally anaa ku kalifay inaan lagana bixin arrintaana waagaag xasan cabdiwanaash waa mahadsantahay mudane waxaan rabnaa nabad iyo nolol marka la yiraahdo doorashada aqalka sare waxaa soo baxay ama doorashada ay ka dhacday maamul goboleedyo fara badan koonfur galbeed galmudug puntland iyo hirshabeelle iyo jubbaland xisbiyada marka la yiraahdo ama nabad iyo nolol qofka ha ahaado ama xisbi kaleo mucaarad ha ahaado waa la kala xisaabsadaa nabad iyo nolol ma waxa hadda aad si cad aan u caddayn karnaa inaysan qof lacag ku soo saarin ma shakhsiyaad nabad iyo nolol ka tirsan oo siro black markida cidday doonaan ha ka soo qaadaan siday doonaan ha u bixiyaan waan maqlayaa shakhsiyaad aan madaxweynu xitaa la ogeyn sidaan maqlayo oo madaxtooyada ka tirsan meesha doonaan baa ka tirsanaada waan maqlaya waan maqlayaa meesha ku bixinayo aan arkay horta ma jiro laakiin mucaarad iyo dad noocaas waxyaalaha ay fidinaya way jiraan oo ay ka sheekeynayaan laakiin ma arag mana maqal lacag intay nabad iyo nololi qaaday qof u dhiibtay oo laalooshi lagu bixiyey maa soo arkin waa joogay meesha waa tegay wax iga qarsoonaa ma jira annaga nabad iyo nolol waxba igama qariyaan waxay ii haystaan spiritualka leaderka nabad iyo nolol bay qaar badan ii yaqaanaan anagu sumaqaano cid waliba soomaaliyeed waxay ii yaqaanaan inaan qayb yani tiir dhexaada nabad iyo nolol kamid ahay goob joogaad ahayd xasanow lixdi kursi ee maanta soo baxday nabad iyo nolol meeqa kursiyad ku leedahay kolley waxaan aaminsanahay lixdaa maanta soo baxay saddex ka mid ah noo magac dho kolley dubbe waqtigan xaadirka waqtigan xaadirka gabadha leyla la yidhaahdo waqtigan xaadirka iyarka horteed waruma hay anugu allaahuma salli calaa maxamed yaa kale ee soo baxay dubbe iyo gabadhaas saalax ma jiraa wasiir saalax oo wasiirkii dee dowladda saddex soo ma haysa cabdi ismaaciil very extreme way isagu xagga kalu jiraa dee cabdixaashina waad wada utaagaa waa sax yaa kale soo baxay awel qof kale soo baxay yuu ahaa ma xasuusto laakiin waxaan ogayay horta shantaa waan hubaa waxa soo baxay ninka bilaal waxay kaasa la yidhaahdo bilaal waxaan aaminsanay inuu xagga kale yahay bilaal idriis cabdullaahi waayahay mudane xasan waxaan rabaa marki la yiraahdo cusmaan dube wasiirka warfaafinta markii ay kala qaybsameen waxoogaa siyaasad ahaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaa lagu tirinayay in uu garabka ra-iisul wasaaraha u dhow yahay haddana waxaad ku xisaabinaydaa kuraasta nabad iyo nolol maanta ay ka heshay
gobolada uu qooyi doorashadii ka dhacday lixdi kursi ee maanta arrintaas sidee isku waafajin karnaa? Runtii Dube waa nin xariif ah, waa nin u firfircoon oo usoo jeeda oo energy badan u haya siyaasadda. Runtii kaarar badan buu kashaday, dhowr kaar buu kala bedelay, way jirtay markaas. Laakiin waxaan aaminsanahay sidaan warka ku hayo, dantiisu ayaa uga muuqatay halkaas, maadaama ra-iisul wasaaruhu uu xukumo awoodna u leeyahay sidii uu doono, sidii yani macno khasaba. Taas waxay noqotay in uu khadka siyaasadda ka baxo iyo in uu amarka hore raaco. Laakiin mar dambe waxba isbedelay, sida wararku igu soo gaarayaan, waxba isbedelay maadaama madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii waawaani ka dhex dhacday, labadiiba isla ogol yihiin doorashadii, wax badanna isla eegeen, wax badanna isla soo dhaweeyeen. Sidaa awadeed wuxuu noqday in uu labadaba magaraasa la dabaalan karo xagga siyaasadda, welibana uu kusoo arrimaha kusoo xalili karo maadaama waqtigu dhammaaday. Oo hadduu iscasilo kursiga uu keliya uu ku doonayey amarka ra-iisul wasaaraha, hadduu kursiga helo macnaheedu ugama baahnaa casilaad iyo casilaadlaan ra-iisul wasaaraha. Sidaa awadeed waxaan aaminsanay inuu halkiisii kusoo noqday. Wayahay mudane xasan, waan kuusoo gabagabaynayaa. Waxaa nagu maqaalo ah kuraasta inta badan ee maanta saddexaad sheegtay hadda Cusmaan Dube oo si sax aana hadda loo hubin labo gabadha iyo ninka la yiraahdo Wasiir Saalax, maadaama loolanka iyo organiseka tiimka kasoo horjeeda nabad iyo nolol uu aada u xooganaa, xasan caynaanshe wuxuu arkay in awood ka badan ay saaran tahay tusaale lixdii kursi maanta ay u ahayd. Sidaa awgeed ayuu kaga tanaasulay tartankii uu kaga jiray aqalka sare ee gobollada waqooyi. Arrintaaba aada loo hadalhayaa, ma loo qaateen baa su-aasha? Maya, horta marka ugu horeysa waxyaalo badan oo anigu aaminsanahay baa jira. Principle-kaygana aan aaminsanahay, meel mabda'ayga kana noqon kari baa jira. Waxaa ka mid ah laaluushka wax la yiraa inaan kusoo baxo. Waxaa ka mid ah diin ahaan aan aaminsanahay qof laaluush ku soo baxay in waxa uu qaadanayo ee xalaasha u ahaan lahaa mushaharkaana ay xaaraan tahay. Labadaa waan aaminsanahay. Waxaan kaloo aaminsanahay waxaan sheegi doonay, ummadda u sheegi doono, ubadkayga u sheegi doono ee wanaagga ah maxay noqonaysaa markaan waxa kusoo baxo, iyadoo ummaddu ay arkaysa la og yahay waxaan qaybinaya iyo halkaan ku jiro iyo odayaasha reer miyigan garka hayo iyo kursigan iibsanaya ummadi leedahay. Marka aan taa ku dhaqmo ee kusoo baxo, waxaan ummad u sheegaya waa maxay, sharaftaan iibinaya waa maxay, waxaan dhalinyarada role model ugu noqon karo iyo dadka soomaaliyeeda wadaniyiinta ah igu xidhan ee aan isku xidhannahay ee aanu meesha ku wada jirro wadaninimada wax la yidhaa ku wada jirro qolkaas ku wada jirro leyrka badan leh maxaan u sheegi. Macnaheedu waxa weeye waa inaan ka dhexbaxo wixii mabda'ayga ahaa, hadday diin tahay iyo hadday iimaan tahay, sharaf soomaaliyeed hadday tahay iyo midnimada soomaaliyeed tahayba, waxay noqonaysaa in aad isqaawisaad ka dhexbaxdo iyo inaad ka doorato kursiga, in aad sharaftaadii lahaato, ilaaliso sharafta ummadda soomaaliyeed oo igu xidhan. Runtii aaminsan inaan qof wadanayo xariir ahay, waxaan doonayay inaan bedelana ay xariir tahay waxyaalaha la dagaalamaya waxaa tahay, kuma dhaqmi karo wixii aan la dagaalamaya kasoo horjeeday in aan u jabiyo inaan kursi helo 100 kursi haddaan ku helayo, haddaan madaxweyne ku helayo ra-iisul wasaare, ma dhacayso intaan noolahay ee nafta igu jirta in aan ku dhaqaaqo waxaan hore u diiday oo mabda'ayga inaan ummadda aan maxay tahay u horseedo oo aan ku dhaqmo. Waa hagaag, waa maadsan tahay hadalka. Inta hadda aad sheegayso mudane aqoonyahanno iyo barofesoro iyo hore uga soo hadlay lixda kursi ee maanta soo baxday qaybo ka mid a hadalka ku hadli jiray, maantana kuraas ay kusoo baxeen, ma iyagoo aan qarash bixinin oo aan laaluush bixinin ay soo baxeen, mise waxaad aaminsan tahay inay qarash bixiyeen? Hadalka hadda aad ku hadlaydid oo laaluush in la bixiyo xaaraan tahay, cod qof in laga maxaa la yidhahda lacag lagu siiyo garka la qabsado la yidhaha codkaaga si la yidhaahdo ayna wanaagsanayn, yay ummadda soomaaliyeed ka gadi jireen, haddana maanta kuraasay kusoo baxeen brofesoro aqoonyahanno soomaaliyeed. Waxaan ka dhegaystay Cabdi Ismaaciil Samatar iyo qaar kale oo dowladaha u shaqeyn jiray soomaaliyeed oo madax waliba saraaha. Waan dhegaysanayay Cabdi Ismaaciil Samatar oo leh laaluush kusoo bixi maayo oday reer miya iyo qabiil garka qabsan maayo kusoo bixi maayo, kuwa caynkaasi waa kuwii qabiilka iyo laaluushka kusoo baxay isagoo la tv-da kaarkay. Maantana waxaan live ku daawanayay isagoo oday reer miya waxna qorin waxna akhriyin, isagoo brofesora garka haysta oo adeerow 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 idoora leh, isagoo oo baryaya, isagoo ka hadlaya oo boorame kasoo jeeda, boorame wax inuu u qabtaaba isagoo gaarisa
جارسين يبان أركي ماش اللي قد ورني بور ما هي يعني واحد كوكل في عنه ما جرى كراي يا رجل بدنا متعلمين ما واحد كقد وانا هاي برينسيبال واحد كوكل دوين دتكو مبدأ يا آمنات كوكل دوين بي اتش دي واحد ما ترتو لكن أنا واحد هاي دتك آمن سو واحد آمن سي هاي هدي أيكون كم مسلم سو كنا كو قالوا بس أن كل حنين ولقينا مبدأ أصلا لها ودقن حتى فهم لهان أنا ولا ما كل أنا واحد آمن ومن نمو wadani Soomaaliyeed baan aaminsanahay in Soomaaliya sidan ay tahay dhaantaan aaminsanahay qofku haduu inta aaminsan yahay kama kaari karo ilaa uu ka dhimanayo waxa suurtagal ah in badan ma ka hadlay 20 sanadood baan waxan ka hadlay maran qoraal iyo maran ka hadlayay iyo maran dood ku jirayba way ku dhawday 20 sanadood cimrigeygi bad weeye hadaan rubuc ahayn waa rubuc cimrigeygi kagama hari karo inta ay Soomaaliya sidaa tahay mana xamili kartin mana ka sii xanga jirkaaga kama baxayso inta dareen wadaninimo uu kugu jiro sida awada waxa laga yaabaa suurtagal ah haddaan helo meel xalaal ah mid xalaal aan ku imanayo mid wadaninimo ku imanayo mid dareen Soomaaliyeed sida oo aan ku imanayo kama hadayo in laga shaqeeyo rabta Soomaaha in dadka la baro codka inaan lacag lagu iibsanin qofkan lagu doorto qadiyada iyo mabda' uu aaminsan yahay in lacagtan aysan waxba tarin in laga shaqeeyo rabta oo xasanow ma intaad qurbaha ku noqoto iska fadhiisato oo Soomaali intay hagaagto qofka aqoontiisa iyo waxqabadkiisa lagu doortaa rabta inaad u soo noqoto meey dad ka shaqeynayay aan horta anigu waxaan ballan qaadayaa xisbiga nabad iyo nolol dad aad fiican baa ku jira madaxweynaha hoggaaminaya dad wax badan buu bedelay wadaninimadii Soomaaliyeed dareenka Soomaaliyeed uu soo celiyay dadka maanta nabad iyo nolol ah ee wadaniinta way sahlan waxa istusay waa isaga waa la kala qariyay waxa kala qariyay dadkii sida kala noqday baa kala qariyay way isu muuqdeen waana sahlay dad badan baana sahlay oo isluunsanaayo oo iswaasanaa waxaan aaminsanahay inaanu tii halkii ka sii wadno waxaan aaminsanahay weliba in aan media weyn aan anugu u leeyahay nabad iyo nolol leedahay in aan maxay tahay ka hadli doono oo aan maxay tahay weekend koo kale waqtiga waqti u helo aan maxay tahay dhigan doono oo aan ka hadli doono oo raadiyo wax hadii lahay ka dhigo mana deenayo ilaa inta ummada Soomaaliyeed ay halka ay fadhida ay ka dhaqaaqayso intii aan kari karo dad badan baan caqligooda bedelay anigo aan wax la yiraahdo maxay tahay kala isticmaalay mobaylkayga isticmaalay ayaan dad Soomaaliyeed oo badan taariikh madow ku jiray taariikh badan been looga sheegay mid qabiileed looga sheegay mid maxay tahay maamul hore looga sheegay mid wax xun wanaag looga dhigay mid yacni siyaasi looga dhigay nin ummada dhacaya oo leenaya oo xaraashiya dalkii dhanaa ayaa siyaasi wanaagsan looga dhigay waan u sheegay ummad badan oo dhalinyaro baan ka bedelay inaa siyaasigu ahayn ka wax dhaca ee xaraasha ee dila ee qabyaaladda iyo eexda iyo xadarada iyo dulmiga intaas weeye siyaasiyiinteenu maanta taasi caruurtii arkaysaa sidan bay u haystaan in madaxnimo lagu noqdo sidan bay u haystaan sharafta madaxdu inay tahay qaar badan baa ka bedelay una sheegay war inaanay sidaa ahayn madaxnimadu ee ay sidan tahay marka insha allah kama hadhayo waana sii wadaya Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaa iyo in ka badanba